maamulka gobolka banaadir oo kaashanaya dawladda Norway iyo sidoo kale rugta ganacsada Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay dib u soo celinta bilicda wadada Jasiira oo hore isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ay ugu qabeen gaadiidkii bulshada. Hase yeeshee, haatan waxaa ka muuqata bilic iyo sidoo kale muuqaal wanaagsan oo ka duwan muuqaalkii ay hore u lahayd wadada Jasiira oo si sharci daraa loogu shubi jiray qashinka laga soo aruuriyo qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa halkaasi looga mamnuucay in qashin lagu shubo. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, ayaa ugu horeyn ka warbixiyay mashruuc halkan laga fuliyey. Insha Allah, anagana waxaa ballan qaadaynaa ka maamul ahaan inaan ku dadaalno sidii halkan aysan mar kale dib ugu noqon lahayn qashin qub. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano quruxda halkan maanta ee taallo. Agaasimaha Yaa Danis oo wakiilka dowladda Norway ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee laga soo maray fulinta mashruucani. Meeshaan waxaa loo mar jiray idoo taksi iyo lo' qashin ku jirto iyo caruur iyo qaac ayay ahayd inta ilaa Jasiira laga gaaraya. Maantana waxaa waaya badda waxaa waana cawdada ku soo gaaraysa. Runtu waxaan ugu mahadcelinaa runtu waa gudoomiyihii ugu horreeyey oo ku dhiiraday in qashinka totale laga istaajiyo meeshaan in lagu shubo, waana hirgashay. Mar gudoomiye, horta aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Xilli baan sanatara Samsam oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay. Qashinka ruuxiisa meeshaan laga qaado meel kale la geeyna si looga faa'iideystaa jiro. Marka inaad hal abuurkiina aad ku darsatiin oo shacabkan gobolka Banaadir aad ku caawisiin qashinkaas sidii looga faa'iideysan lahaayo, ma aragtay adduunka marka la joogo siyaabo kale oo badan looga faa'iideystaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay kor u qaadista bilicda caasimadda. Waxaan doonaynaa inaan meel kasta oo gobolka Banaadir ah sidaan iyo ka sii fiican aan u ekaysiino. Hal maalin wax walba laguma qaban karo, si tartiiba ayaan u daba soconaynaa ilaa aan ka xaqiijino hadafka ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Soomaaliyeed ee dalkan ayagu iska leh, waxaan ka rabnaa inaan dalkoodii hagaajino oo daalimka aan ka celinno oo aan bilic u yeelno oo ay xarragoodaan oo ay shaqo helaan. Waa meesha aan hiigsanayno, waan u soconay inay garab nagu siiyaan oo aynaan isku qaban. Aan dantaada dhiso iyo dantayda ma dhiisaysid inayna isku qaban, balse aan isku garab istaagno dhismaha horumarka, shaqo abuurka, tacliinta, caafimaadka iyo dib u dhiska dalka. Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.